ay dowladdu xawliyo si soconayaan dadaalada kala duwan ee mas'uuliyiinta wakaaladda biyaha Hargeysa ay ku fogaayeen in magaalada Hargeysa mar un hesho biyo ku filan isla markaana loogu guuleysan lahaa mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa oo Hamid soo taxna sanado badan isla markaana shacabiga halkan ku dhaqanay si weyn u wada naawilayeen ayaa waxa saakiirtina socdaal indheedheen ugu ambabaxay deegaanada kala duwan ee soo marayaan beebka biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa oo wafdi ballaaran oo ka socda baanka horumarinta jarmalka ee loo soo gaabiyo KFW oo socdaal maalmihii laga soo gudbay ku joogay magaalada Hargeysa kuwaas oo wakaaladda biyaha Hargeysa ka caawin doona beebabka biyaha qaybin doona ee lagu waday in la dhigo xaafadaha iyo sidoo kale degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa si degmo kasta si cadaalada biyo ku filan ay u hesho waxaana socdaalkooda lugtii koobaad wafdigu ka bilaabeen goobaha kala duwan ee beebabka xilligan dhigidoodu ka soconayso sidoo kale baraha kontrol ee laga maamuli doono biyahaasi oo xilligaasi ay ka soconaysay hawlbaaxad leh waxaanay sii wateen socdaalkoodii waxaanay soo gaadheen halkan oo waa deegaanka geedeeble isla markaana ay ku yaalaan ceelasha kala duwan ee wax soo saarka biyaha caasimadda Hargeysa kormeerkoodan uu Xamidu ku qotomay wuxuu kogal noqoshada xaaladda dhabta ee biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa iyo halka ay marayso maadaama oo mashruuca qaybtiisa dambe oo noqon doonta dhigidda beebabka ee magaalada gudaheeda baankoodu yahay kamaal gelinaya ay waxay si dhow uga markhaati kaceen in mashruucu yahay mid guuleystay isla markaana midowga yurub ay ku ammaanan yihiin hirgelintiisa iyaguna ballanqaaday in dankooda ay sii anba qaadi doonaan qaybta mashruuca ay kamaal gelinayaan ee dhigidda beebabka ee xaafadaha magaalada Hargeysa waxaana isla halkaasi warbaahinta kula hadlay maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa maxamed cali daarood isaguna u mahadceliyey mas-uuliyiinta ka socda baanka horumarinta jarmalka ee KFW isla markaana tilmaamay in mashruucu yahay mid guuleystay xilligana maraya meel fiican bismillaahi raxmaan raxiim maanta waxaa keenay la joogaa oo inoogu yimiday si ay u arkaan bal xaaladda xarumaha biyo soo saarka Geedeeble iyo biyashiinaha wafdigii ballaanaa inagala joogay bangiga horumarinta jarmalka oo runtii noo fulinaya mashruuca weyn ee magaalada gudaheeda mashruucaas aan weli bilaabin laakiin aan ku rajaynahay inuu dhismihiisa bilaabmo sanadkan bartamihiisa bisha lixaad ilaa bisha tobnaad gudaheeda waxaa kaloo doonaya bal inay ogaadaan xaaladda dhabta ah ee xarumaha biyo soo saarka iyo mashaariicda ay wadaan fagarayso iyadu si ay u socdaan yaa mashruucii hore u soo socday muddo imikana dhigista beebku ku dhow yahay gabagabo arrintaasi way yimaadeen marka halkan waxay la taageen Claudia Bakin waxa weeyaan Head of Water Division East Africa Water Division for KFW madaxa qaybta biyaha bariga Afrika u qaabilsan bangiga horumarinta jarmalka KFW ama German Development Bank marka muddaayna la joogay runtii dawladda Jarmalkuna waxay nolol shaqaysaa qaab aad uga duwan si ay nolol shaqeeyaan daqbixiyaasha kala dhan oo nidaam yacni aan wanaagsan oo efficient ah runtii waxaana runtii interest badan ku leeyahay waddanka wax gashadaan mashruuca weyn magaalada ee wakaaladda biyaha iyo wasaaradda beeraha iyo dawladda hoose ee Hargeysa la shaqeynayaan iyaga ay noo maalgeliya gacantan inoogu haya iyadoo ay la fulinayso wakaaladda biyaha Hargeysa imikan waxaan ku rajaynayaa weli maadaama dawladda Jarmalku doonayso Afrika inay maal gashato investment badan ku sameeyso inay contribution badan aan ku rajaynayaa inay sanadada dambe ku sii sameyn doonaan dhankeeda waxa iyaduna halkaasi ka hadashay Claudio Barker waa madaxa qaybta biyaha bariga Afrika u qaabisan KFW baanka horumarinta jarmalka oo xilligan ka soo kicitantay magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka waxaana si dhow uga markhaati kacday in mashruucu yahay mid guuleystay Here in Somaliland we are a mission from KFW based in Frankfurt the German Development Corporation we are here to inspect the progress of the Hargeysa water project that KFW is financing on behalf of the German government waxaan halkan u nimid Somaliland anagoo ka soconaa KFW ama baanka horumarinta jarmalka ee fadhigiisu yahay magaalada Frankfurt inaanu soo ogaano xaqiiqda dhabta ee mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa oo qayb ka mid ah baanka horumarinta jarmalku maalgelinayo isagoo ka wakiila dowladda jarmalka waxaan uga mahadcelinaynaa wakaaladda biyaha shaqada fiican ay ka qabteen mashruuca waxaanu qabanay kulan maalin soconay waxaanu booqanay goobta kaydka biyaha ee magaalada gudaheeda waxaan sidoo kale hadda booqasho ku joognaa arrimaha biyo soo saarka ee ka iman doona biyaha Hargeysa la geynayo waxaan kalsooni buuxda ku qabnaa in mashruucu waqtigiisa ku dhamaan doono waxaan arki doonaa isagoo wacnaan ku dhamaada We have great confidence that the project is on time is moving well waxaa hoostankeeda gaarka ah mudan in waftigan ka socda baanka horumarinta jarmalka KFW aanay kaliya socdaalkooda ku ekanayn soo kormeerida halka uu marayo mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa iyo qaabka biyihii hore magaalada Hargeysa soo gaadhi jiray ku iman jireen balse waxay dhanka kale indhaydeynayeen mashaariic kale oo baankoodu hirgelin karo oo xilligan halkan baahi looga qabo
oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV-ga caalamiga ee Somali Cable deegaanka Geed Deble dowladka Waqooyi ee magaalada Hargeysa.